بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنت واحدة من هانتي بطاقة يرسل وذا قيسو يمكنني تحرها أها إذا كلاس عن شرط نسمك يوتيوب شنك نسمك يوتيوب فضل مطب شنك وقف شبت السنسكريم سار شير كري لايك حتى أغهرون ولي تشوفتين مهات سنة لايك تيشيرت يو كومنتي بوالي ريقنتي إذا يمكنين أنك أنا مهمة تدوار ريقنتي إنه فما تدنا وداك دانو قصوك صافصن شيكو قصوك صابسون قرو اسم رسك مركا قصدو حي نقون السار واحد شرير غير غير قورا غير هان شرين دوكا قارنو بيغا قارنو قورن قارنو ديغا من اقوم كان غير كان غير قورا بوها قرانو ديدنا تدكا كل دو قورو كلو ميال ديغا برواقا دارو راعا كل ما يشير برواقا تاقا بحي مركا واحد مغالا دبريبي هورانا ما شرينين gaadi loo raaco waxay xaysan jireen ma qudrada aan wax horar oo xoolaha wala lugaysan jiray marka qofku qudrada iyo ma beer ku beeraleydina waxay saari jireen muur ama geela awrta ama dameera marka waxa dhacdaad inuu qofku marka magaalada u baahdo waxa inta ku qasay jirtay inuu dhugeeyo marka adoo qof baasa lugayn jiray dadkuna waxay araadeen la iibsanayo loo dhiibin ma jirin marka raashinkan laga dhiganayo haafaf iyo haas waxa la iibsan jiray reerka safarkiisa weyn wuxuu ahaa kiilo inta aad aragtay kiilo laga yaana inta mar la kariyo baad tirato marka gabadh ayaa waxay ka socotay sareer marka reer guuraya waxay tahay gabadh waxa magaalada deegaanka dhowr iyo labaatan ama dhowr iyo afartan kiilomitir baa loo lugeeyay waxay tiri waan lugeeyay marka cadaad dhex ku dhowdahay waqtiga cadaad u dhaqayso ayaa waxa nin dhar qad oo meelde aduu aada iga horeyso in badanay jirta socda waytrona kala hadli kare oo socda baacar waxaan islaad gaadhi cid loodan aad ku weheshid aduu intaanan suuba gaadhni kaa dhinacan u raaxtay dadna aanu arkaysa sinaydi inig wuxuu soo qaatay qori qorigii ayuu ismariyey markuu ismariyey ayuu markaa xaggii dambe yacni waraabowda noqon kari waan soo dhaqaa il baygu maqan markaana eegay jiray markaas aan akhday kadiban isugu jeedsay jiray oo waxa la sameeyay kadib qorigii soo dhamaariyay waraab caadi u noqon oo waraab caadi min qorinta ay qoris marso laakiin waraab uu ka uu qararo xad dheer in dooro jiray ayuu dhahay aan waxin tii jiray geed baa ku gubanay halkii aan kugu qoway wadan marka waxay tiri reerkii uu galay wuxuu ka soo qaatay inay yara dhowr bilood jiray oo yaro buura inanki yara uu soo qaatay halkiibu waxay tiri hortaana si weyni ayuu qalayday maxaantii usi dhaba jibaaranta taabeen kuwa gaarkay u baray dadna akhtaanki markuu soo noqday ayuu danaca dadnaha waa berigii buu dacayn oo dadna qof iska dhagu siduu reerkii haddana isagoo qof ugu toosan loogu shakay oo hadda cuna dadna waxay tiri dadna qorigii buu qaatay ismari buu isyiri sidada seen wageena iskageeri ayuu waxay tiri waxaa ka hadhweyntanda xagga dambe dafadii dheerada ka ku iweyday markaa sulaatay dana ilbaygu maqatro waxay iigay ilbaygu akhirtaanka dambe dadna iskaga jeedsaday dadna waxay tiri sidabuu qof caadiyan meel caadiya ku noqday dharka cadaas iska xidhan reerkii buu tegay dad dadnaana markuu saa u tegay ayaan iska soo socday dhabadii dadna waxaan gurigii baan soo galay isagoo ninka joogu iska warramaraya reerkeed barbaaridina reerkii leeyihiin waxaanu xalay garan weyn waxaanu garan weynay waa xalay inay yar naga qaatay markaasi dadna gabadhii waxaan idhibay tiri reerka raggiisa laygu yeedho reerka raggiisa yar laygu yeedho bay tiri dadna markaa waxaan ku dhibay tiri ninka dharka cadla maarkas ayaa qaatay inaan khayr isagaana cuno xalayana reerkii markaa adoo dadna waxay tiri intaan u safarka mise ayaan arkay dadna aan u arkay yaaba cunay dhimi yara waxaa layidhi halkii soo ma garanaysa saxaabay tiri jidkii bay dib u mareen waxay tegeen halkii uu waqtan qoriga isku maranayay kadib waxay arkeen ilmihii yaraa lugihii yaraa gacmihii iyo madaxii oo jooyad ku jiro intii kale u cunay intaana u jooyad kurtii bay arkeen reerka way soo noqdeen intii bay soo qaateen way aaseen isagana halkii bay ku toogtay na qoriga qatarkii ugu toogtan kama waxbarba
marka sheekadan qoris mar sidaas ay ku dhantahay dadka qaar waxa jira qoris maraya sheeko kale waxa jira in dadku inay qaar oo dacwooyin iska dhigaan dumarku noqdaan waraabana waraabaha noqdaan oo qoris mar sibi ku saabsan sheekada dadna dad sheekooyin kana sii qaar kana ismar isfal mar hadaad sheekooyin kana ama kuwa qisooyin jacayla ama kuwa duuniyaasa wadala wadaagi kartaan wixii taliya tusaale ahaan.